dulbahantow ma ismaqalayna muqaalka isgaarsiiye waa 10 kooban weeye waxaan kaga warbixin doonaa insha Allah saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada media waxaan arkay dhalinyaro badan oo siyaabo kala duwan uga hadlaya magacaabista uu sameeyay xalay madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cadow Farriye qodobkaasi waa dul istaagi doonaa insha Allah ta'ala saami qaybsiga beelaha arrimahaasi dad badan oo ka dhawaajinaya jira insha Allah ta'ala sida ugu haboon baan arintaas uga hadli doonaa haddii ay baydmo taliyaha ciidanka booliska SSC Qaatumo la magacaabay agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda maamulka SSC Qaatumo oo isaguna la magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka SSC Qaatumo Dr. Yuusuf Sarcad oo isaguna markaasi magacaabay xubno aad u miisaan culus kuwaasi oo ka mid ah wasaaradda ciyaaraha dabcan ama xiriirka kubadda cagta ee SSC Qaatumo waxaan ka warbixin doonaa insha Allah ta'ala sidoo kale furimaha hore jiidaha ayaan wararkii ugu dambeeyay taasna ummadda waa la wadaagi doonaa insha Allah ta'ala si share gareen muqaalkan meelir gaarsi muqaalkan meelir gaarsi share na taaba insha Allah arrinta koowaad madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Cadow Farriye ayaa xay wareegto madaxweyne ku magacaabay xubno miisaan culus oo dawladdu ay u baahnay dabcan waxaa la oran karaa dadku in badan bay soo weydiyeen goorma magacaabis la sameynaya madaxweynuhu wuxuu magacaabis u sameyn waayay waxa weeye alxamdulillaa ilaahay xalay ayaa uu qadaray in madaxweynuhu magacaabistii ugu horeysay qaranka ama uu digreeto madaxweynuhu ku magacaabo taliyaha guud ee ciidamada booliska SSC Qaatumo oo uu magacaabay sareeyo guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan waa nin si weyn loo garanayo dabcan xagga federaalkan ka soo shaqeeyay madaxweynaha ayaa u igmaday markuu arkay khibradiisa markuu arkay la tashiyo kala duwan uu sameeyay markuu arkay baahiyaha loo qabo dabcan in la helo talis guud oo markaasi booliis taas waa taa waxaa kaloo la magacaabay oo runtii aadna loogu baahnaa maadaama aynu hadda aynu maamul bilow ah cadow badan leh milyuun cadow leh in la helo laanta sirdoonka ama hay'adda sirdoonka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka SSC Qaatumo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu magacaabay gaashaale dhexe Mahad Axmed Gaas ayaa loo magacaabay alxamdulillaah labada magacaabis ayaa la sameeyay wararka hoose aan helayn wax weey ila caawa ila habeen dambe iyo wiiganba magacaabis badan baa miiska soo saaran dadku marka dhalinyaradu media joogta aragti kala duwan bay ka dhiibteen dawladda aad bay u soo dhaweeyeen magacaabista madaxweynuhu aad bay u soo dhaweeyeen laakiin waxaa jira dad tiroko dad fara ku tirisa oo ma gaaban oo ninkii la magacaabo la reer hebelba ka soo jeeda dadkaas weey dadkan caawa rabaan aan la hadlo maqla oo dhigina fura maamulkan SSC Qaatumo weey harti oo dhulbahanta iyo faqashin leh iyo haddii la kori mandhibaan baa maamulka ku midoobay horey ayaa garaajaan garaacay idii yidhi madaxweyne iyo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan oo iyo xildhibaan aydan deegaan kale ka baryin iyo dhul kale baan idii wadnaa waa timid oo dhiig baa u daatay waa yimaadeen awal waxaynu u daba farsan jirnay madax wasaaradaha iyo agaasimiyaasha wiil yar oo idoor oo hargeysa jooga bay dadkuna aadi jireen oo wax ka sugu jireen maanta waa laga yimid cadow baynu qoriska la hortagnay waa guuleysanay system iyo nidaam aynu inagu leenahay oo inagu soo xulay oo inagayna matala ayaynu samaysanay reerku doona ha ahaado jifidu doona ha ahaado dowladdu waa dowlad ballaaran kuraastu waa badan yihiin waa inagu filan yihiin marka dhalinyarada waxaan leeyahay sida caadiga facebookyada caadada ka dhigta kafta ka ha kafta waa kafta waa kafta reeraha kale ee soomaaliyeed ee dowlad goboleedada leh ma arkaysi reer waxa weeye ku kaftamay jifihibla maamulka xilka la siiyay jifihibla xilka laga qadiyay ma arkano laakiin waxaan u baahantahay waa u jeedaa maalmaha way arkay iyaga waxa qorqoraya arrinta laga fogaado xubnuhu oo madaxweyne SSC Qaatumo hadduu yiraahdo waxaan xushay 7 nin oo aan isku faamilinahay danta maamulkana ka arkay waa inuu la shaqeeyo wey anaan waxa ula jeedaa inaga kii ina matala waa kii kale wey madaxweynaha iyo dowladdu dad aqoon la weeyo aragti dheer sida wax loo kala qaybsado iyo sida ay u kala gartaan qofka yaa mudan yaa hawsha kasoo bixi kara iyagaa garanaya walaalayaalow
arintaha laga fogaado inaga SSC qaatumaan la yiraahdo qabiil iyo jifin la nima yiraahdo kii xil loo dhiibana waa koox shaqeynayna ha burhaanak waa xaqiiq waxay laba dhaxal isku haysataa lama yiraahdo maxaa suutiin waa xaqiiq maamulkeenu weeye waa systemkeenu in laga wada dhaxmoqdo qurux badan taa sax laakiin dawladda ha loo tartibiyo waxa fikradahaasi iib geynayna markan fiiriyay oo akhriyay waa kuwa ama lagu soo shubtay oo cadawga lagu u adeegay oo shaqeynaya weyn warshalay maamulkan iyo agaasimiyaashan iyo wasiiradan dad kale aad ka bareeyaysay maanta sanninka midiyo daabkiisa ku hayo waa in aad arkay weyn waxaan kula talinaa dhalinyarada maskaxdiinu ha shaqayso ha ka fogaato jifi jifi waa inaad heer gaadhaa wariyaha inuu hogaamin kara soomaaliya maanta waxa halka dhigay waa 4.5 waxa weeye waa laleey reer heblanba waa ay kan arrintaas aan uma qabo falsafadan aan u aaminsan wax weeye war ninkii wax qaban kara oo booska ka soo bixi kara haddii la ku reeyahay ha loo dhiibo dowladdu inaga badan wasaaraduhu inaga badan agaasimayaashu inaga badan xilalku inaga badan alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay ku mahadiyo nimcada ilaahay ina siiyey ha lagu shukriyo oo ha lagu shukri noqo oo ilaahay alxamdulilah la yiraahdo oo yaan waxa weeye haddii laga soo sokamarin dowladnimadeena iyo nidaamkeena dhiig bayna u daadinay maata u qaxday magaalooyin baa u gubtay naf baynu u weynay wiilal badan baynu nafahooda u sadaqeynay iyo hablo badan ninkii isku dayay inuu waxaweye ciyaar jifijifi iyo sheekooyinka waxyaabaha cadowga inaga dhex faaideyso kara weyn waxaan leeyahay taliska booliiska waxaan leeyahay laamaha kala duwan dowladda wixii magaalada ku sugan iyo wixii dhulka SSC ku sugan tallaabo sharci waafaqsan laga qaado magaceenu waa SSC khaatubo wax SSC khaatubo ka hooseysana absolute ma jirto halgankani dheel kuma imaan rag baa waqti badan soo bilaabay waa qori isku dhiib rag baa iyagoo aan la guuleysan maanta ilaahay toodi ka dhigay waxa weeye haddii la ku riyay shahiid geeriyooday dhulbahanta iyo SSC khaatubo midoobay sida u qurux badan dad baa ilaahay kusoo simin haddii ilaahay kugu soo simay ha ku ciyaarin dhiiggii shuhadada ha ku ciyaarin ha ku ciyaarin dowladda waa taageersannahay waa la shaqaynaynaa waa u samraynaa waa sugaynaa dowladdu maanta iyadaa u baahan maalgashto in wax weye dhaqaale la geliyo maanta dowladdu iyadaa u baahan dowladdu uma baahna facebook wax lagu soo qoro iyo hadal la yidhi iyo jifeebel maxaa wax loo siin waayey arrintaa laga fogaado ninka raggaa waxa weeye hadduu doonayo xil cv-giisa ha gudbisado dowladda ha u gudbiyo midda kale maalinta maamulkan waa curtin weyn maanta maalintii waxa weeye la garab siin lahaa wey maaha maanta maalintii mushaha laga raadin lahaa maaha maalinta maalintii dhaqaale laga raadin lahaa maaha maanta maalintii xil laga raadin lahaa maanta waxaan u baahanahay isgarab istaag buuxda cabinetka dowladda iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan wasiirada in garab loo noqdo oo garab la siiyo oo aynu ka baxno arrimahan jifi heble maxaa wax loo siin waayo jifi heble walaalkeed baa haddii la kuri meesha ku fadhiya aniga nin kastoo dhulbahantaa ima tali karaa nin kastoo dhulbahantaa baa anugu ahay haddii la kuri yaa aniga horta yaa horta yaa aniga imagacaabaya yaa horta aniga imaamulaya waxaan shalay ka dagaalamaya wuxuu ahaa wiil yaro gabila ka yimid oo burco ka yimid inaanaysan deegaankan dhulkan uusan ku arrimin karin inaanuusan wax iisan yeedhin karin maanta ninkii wax ii yeedhini waayo soo nin aad arkaya maa soo nin dhulbahantaa maa haye soo nin fiqishay deegaanka ila degan soo maa soo maa nin madhimaano deegaanka ila degan soo maa soo nin aan waxaan ku heshay in waxaan wada dhisanay soo maa kuwa waxaa arkaya la badbaaday SSC waa arrintaasi weliba soo shaacbixin laakiin kuwa dhalinyaro meelaha ku kafkaftamaysa arkaya waa noocii waa horgaladii kuu shaqayn jiray wey suma wallaahi sidiina horgaladii deegaankan uga sifeynay oo aan uga dagaalanay baanu inshaa allahu tacaala kuwaan uga sifeynana dhowaan baarlamaanka shalay maa doraad laba xeer baa loo geeyey xeerkii cashuuraha oo dhowaan ba cashuurihii la bilaabaya insha allah wiilka soo socdaan rajaynaya in baarlamaanku ansixiyo waana ka codsanaya in xeerka la dedejiyo si dadku ay waxa weeye cashuurahooda u bixiyaan dowladduna si transparenty leh ay fursad ugu hesho in dadkan iyo deegaankan ay horumarkii iyo wanaaggii ay ballanqaadeen inay oofiyaan oo fuliyaan waxaan ka codsanaya baarlamaanka in xeerka la socodsiiyo la ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan dabcan wasiir wasiirkii maaliyadda waa arkay xalay baarlamaanka hortagay shalay waxaan rajaynayaa in degdeg xeerka cashuuraha loo ansixiyo arrinta labaad oo qodobka muhiimka waa xeerka horgalada sida horgalada laga yeelaya horgal waynu ognahay 15 sano waxaa keenay in 600 qof aynan u sadaqeyna waxa weeye sharafteena iyo cirdigeena inuu difaacno horgal baa sabab u ahaa marka xeerkaasi aad baa loo sugayaa baarlamaanku hor yaallaa aad baa looga doodayaa waxaa ka mid a shirkadaha ganacsiga oo la shaqeeya cadowga waxaa ka mid a dadka SSC kusugan sirdoonka waxaa ka mid a kuwa hadda la jooga maxaa laga yeelaya waa xeer badan runtii qeexaya mustaqbalka horgal
هرج المستقبل كيسة وحير وحقيقة هي دوام برجلين بربان كونوا أنصحيو أسعسيو إن شاء الله حير كاسو حكم هذا كوا وهم قلت هاجي دولة عرتنا أمامنا أو حاول تكيدوا الاستين كوا دلالوش لقوا صوصينا ما إتي دولة إسكوايان أما إسكار كوايان لو حوار معارضنا دولة دو نظام ينستشر ما كوش قيسان ربيتان شعب يكوتمي فردي يا شخصي وحول من كلام مرتبط حركة أيها كم من نقول يا حركة سيدتك سي وحلقي ليو تحسنا واتا دولة دوم بقادنا إن شاء الله وتعالى أردت كلا أنا حوتني حوي وزير ك وزارة دارمها بلشدة دولة دا SSC خاتمه أي سو صاري ورصح فلد وكل ما جعابي أي وريت سو صاري وكل شيء إن وكل ما جعابي حمنها حريركو كبدا أكتا ومركزو ما جعابي سليمان عثمان عبد النور حاشي وحوله ما جعابي قدمية أوركو كبدا أكتا SSC خاتمه وده اللي يري ديجان كوي عبد الفتاح محمد قاتشي قدوم عينك أوركا كبد عكت إسي خاتمة سيدر إيشي ورهير فيلا وننقر بتشوغة تحسنا وأقول وي علي عمر محمد حقيها قود أوركا كبد عكت إسي خاتمة صالح شيخ مبارك حسين مدى حمالي يدى يفرس مدى أوركا كبد عكت إسي خاتمة حمسة عبد الرحمن أحمد مدح ترتمضة يتبى برضه أورك كوبد عكت السقاطمة لما أنتوا أول قرن يا وعيك سكر وشيلان لما بيلها إيش السقاطمة ده يتفق شنو هذا يتعب البهانتة هذا يتعب من دمان شيء عدار اللي وهو يهبتي قاد وروح بدن بوزيركو أرتاس وصحري وأنا أمانة يا وأنا بقعدنا يا وزير دكتور يوسف سرعد دبع وزارة قاد بلا رب وهي شقوقي إنه يقص عطوه ده تاي تي عاف ما أتكا ده تاي ياري ده تاي أرمي كلي بلشرة لمن ورنت و و و و و و وسارد رنت هبون بقولك بقول مركب شقق صوته سيستم باصولة ندم باصولة دول نما صولة اسم باصولة هنو بعنا هاي إنه نتبع تابينه وإنه تاجرنه وإنه شقينه دولة بن SSC إله هلا شوف دي بدن بالكري نف بالله هو وقت بقى لجلي دلال بين بقى لجلي كييلي مينو وكلنا يا كييلي مينو هرجل يا هرجل كالكالة يمينو مينو قبسيه وياي يمين مركو روشات وكواس خسنا كييلي مينو ما أنت إذا ما لنا هاي من الملتهي من بوريس هاي دي سيردون SSC ولا نسي ندامي كلا دمبي بمشي كتيرته وحنودوننا إن دولتني أي نقطة دولة شعب يقول دونيان شعبكو أودرستو شعبكو رشقيو لا تبان تابيو مركا هاوشو حان قلوب كاكو نافايا ميل في عمبي مريسا مدحة الدولة دونا داد بادن باحي سوي دي محا مقا عاويس اللي دو دتشوغي محا لو موكتاي سبيل لو قسو عموال هانا والا ليال دولة دين واد دولة عردنا دولة هورا كسيو رسيو اي نلامي سيستم اي كلوريكتي ما يتشرين سيستم كون هذا أين أبوره إنه الدولة ده وعرضه وبيس بلغ بلاوي قولي يوم كنا لسه يوم سو سيس لغام بلاو وسيس كيوي وسارت كستول السمانة يو أما عشوري ده لانصحنا يو وين حيركي عشورهن ولا سبايا هذا حيركي اللي هنسوي وسارت دي شقارية كشقارية سيستم بلاوة وين سيستم مكان الله سمراء الله دلقاته لجرداليو وين الدولة ده dowladdan waa ku hanbalaynaya dadaalka xagga amniga ee ka qabatay haday tahay ciidanka booliska gobolka Sool oo tiray gowrac ugu horeeyo haday tahay tiray ciidanka xasilinta ee Saciid dhamaantoodna bogaadinaya aniga dowladnimada ay deeqda dowladnimadaas meeshi loo sumreeyo baan ogaa hawshi naga gashay baan ognaa tacabki naga galay baan ognaa ilaahay ha la guuleeyo ilaahay waxa weeye shaal ilaahay baan u bareynaa taasna waa taa meel fiican ma xaaladu maraysa waa qodob qodobka ugu dambeeya furibaan hore xaaladu waa degan tahay heegan bay ciidankani ku jiraan waa ognahay ninkii waxa la yeeshay 20 bisha ayaa loo faaliyay waxa la yiri 20 faal ku jiraay weerar oo isku gaadhayd ciidankani waa diyaar heegan bay ku jiraan nidaamkii iyo dowladnimadii iyo midkii ciidanka waa u dhisan yahay diyaar bay cid kasto soo weerarta inay iska difaacaan oo ay 10 leeb ilaaban u dhigaan taasna kalsooni balaaran ba ku qaba saraakiisha saacad saacad iyo maalin la ayaan ula hadlaa waan ka warqaba wax dhiilo hadda ka jirta oo cusub jirta marka laga reebo in nimanka ay soo abaabulayaan oo ay weerar doonayaan soo qaadaan
xogtooda loog yahay baab abko loog yahay waa lagu dhex jiraa wax kale kuma garataana xogtooda balaaya marka waan arkay warar been abuur ee faafiyeen oo leh ciidamada hartiba ka baxay adeer la ku rooyay jiido garow tagay wararkaas wax ka jira ma jiro meeshan ciidan haway adeer la ku rooyay isku filan baa jooga wararkaas waa wararka aad ugu jecel yihiin xitaa maanta ciidanka hartay haday dib u laabtaan wallahi suba wallahi been idin sheegmaaye waxa weeye wiilal wiilasha taqaaneen way wiilasha idin ka soo horeeya dhulbahanta iyo ssc khaatuma meesan har cadbad kale calaf qaateen ha ku kadsoomina idoor waxaan lahay dhulkiina iimaansada dhulkiina iimaansada waad iimaansan weydeen soomaa dhulkiin oo waad joog weydeen soomaa waxaa la soo joog qofkii laga waayay soo jiibsaa laga helaa aakhirka waxay tagi doontaa inaan burcaya ka khudbadeenna iyo berbera oo ciidankay u tago taasi aakhirka xaaladdu noqon doonta marka xaaladdu waa degan tahay waa fiican tahay nabadgelyo weeye ciidankeennu heega bay ku jiraan difaac bay ku jiraan dhaxanta waxay hurdaan waxa weeye sidii ay deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo sharafteenna cirdigeennaba ayuu difaacalaya marka intaasaan kusoo gabagabeynaya khayr baan ba idin rajeynaya.